maanta waxaan soo dalxiisnay beerta libaaxyada ama warancadda qofba siduu yaqaano waa walaalihii caruurihii caruurteedii maxamed teer ninkaasu beerta waxay leedahay dir aada u qurux badan oo soo jiidasho leh shimbirana ay dhirta oogadeeda qariyeen waa kuwaa shimbirihii cida waxaad moodaa biyo rugmanaya runtii waa hodheel si heer sare ah looga shaqeeyey oo loo dhireeyey oo jawi macaan halkaana waxaa laga waraabayaa beerta ka iibso dhirta ayaa la yidhaha dhirta waa qolalkii lagu qadayn jiray ama lagu cashay waa meel qurux badan runtii libaaxyada nu kacaynaa dhankeeda dhanka libaaxyada hadhowna haray macadka kun libaaxyadii oo kuwan iyagoo hilib loo qaybinaayo waxaa loo dhigayay xabadaas koonahaas baa lagu quudiyaa waa bahal laayaana shanta kalena safkaas ayaa weylo yaryar oo dhicisa oo laga soo saaray kawaanka lo-da lagu qalo dhicisyadooda ayaa halkan dusha looga ridayaa oo shaqaale u jajaban oo loogu tala galay inay quudiyaan baa siinaaya kajka dheer ee birta ah bay ku xaraysan yihiin dad dalxiisayaala oo fara badan baa daawanaya usoo daawasho tegey imikana waa inaan u tago hareemacadka waa kan hareemacadka xidhanyay intaasaan kusoo gabagabaynaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo kulanto dambe xiisaan.